gudoomiyaha xisbiga wadani ee wadanka Sweden Cabdirasaq Daahir 15 iyo gudoomiyaha garabka dhalinyarada Fadhi oo si wada jira telefishanka Bulsho TV ugula hadlayay magaalada Stockholm ayaa waxa ay cambaareeyeen dad laga soo xirxiray magaalada Bakki ee gobolka Awdal oo ilaa iyo hadda Hargeysa ku xiran waxana ay sheegeen in ay arintaasi tahay mid cadaaladda ka baxsan sidoo kale waxa ay ka hadleen arintii dhexmartay taliyaha ciidanka booliska iyo xildhibaan Maxamed Abiib waxana ka mid ahaa hadalladooda waxa ugu horeeyay hortan ku hadli doona wuxuu noqon doonaa number 1 dad laga soo xirxiray deegaanka Bakki iyagoo xarigaasina sifo sharci ah loo marin baadi garsoorka iyo sidoo sharcigu xaq u lahaana aan muwaadiniinta loo marin iyagoo laga soo qaaday lagana soo haajiray guryahoogii oo masaafo dheer loo durkiyay ma garan karayno sababta lagu xirwayay jeelasha Bakki laakiin waxa lagu xiray in magaalada Hargeysa arinkaas waa arin aad u foolxun waana arin sharciga iyo hanaanka dimuqraadiyadda geedi socodka Soomaaliland quruxdeeda meel wax yeelaya waanu ka soo horjeedna waxaanu leenahay dadkaas waa inay helaan cadaalad waa inay helaan xurriyadoodii hadii dambi lagu hayo jiri lahaa mar hore wan garsoorka la geeyay ahayd anigu waxaanu macneysanayaa qof magaaladiisa inta laga soo qaaday magaalada lagu xiray waa qeyr sharci waana arin baal marsan sharciga aynu qornay aynu ku soconayn dawladdu kuna aynu ku wada qurux badan kuna wada joogno kuna wada joogi doono waxa kale oo halkan aan ka hadlayaa isla maanta arin shalay tooliye dhex martay taliyaha booliska Soomaaliland jeneraal Dabagale iyo xildhibaan Maxamed Abiib warkaas wad ka wada dhagsan siin dhacdadaas soo dhacday waxa hadalad diil qaaf ah adeegsaday oo ansaxay sharciyada dalka garab marsan jeneraalka booliska Soomaaliland jeneraal Dabagale isagoo Maxamed Abiibna aflagaada qaawan kula kacay waxana kamid ahayd inuu yiri waxa tahay cadawga Soomaaliland cadawga Soomaaliland Dabagale ma bixiyo shaambada qofka lagu dhufanayo cadawga Soomaaliland waa la yaqaana laakiin ma aha nin xilibaana oo xasaanad leh Dabagale isagu waa nin magacaabis Hargeysa ku jooga Maxamed Abiib wuxuu ku joogaa codumad waa nin election man ah oo xasaanadeedii leh inuu ku yiraahdo waxa tahay cadawga Soomaaliland macnaheedu waxay noqonaysaa xataa dadkii ku soo doortay 100,000 ama ka badantii soo doorteyba inay noqoto dad cadawga Soomaaliland ku ah maadaama uu matalayo ummad waxaan kaloon halkaa ku sii dari lahaa taliyaha waxaan xasuusin lahaa waxa taliya ku tahay oo shaqada ku wada waa sharci hukoomada maanta joogtay kulmiye waxaad moodaa cid kasta ama deegaan kasta inay ka joogto cidaan matalaad sax ahayn ama awooddii deegaankoogaan ilaalinayn ka xisbiga wadani ahaan insha allah waanu guuleysanay maalintan u guuleysano xisbiga wadani waxa gobolada dalka iyo deegaamada dalka waxa matali doona siyaasiyiin si dhab ah u matalaya oo xaqoodii deegaano iyo gobolaba u doodi doona ta koowaad waxa weeye in Soomaaliland muddooyinkii u dambeeyay ay noqotay xabsi korka ka banaan isla markaana hadii ay noqoto shacabkii siyaasiyiintii iyo warbaahintii madax banaanayd maanta ay xabsiyada ka buuxaan taas oo ka hor imaanaysa mabaadiidii ay Soomaaliland ku dhisnayd ee ahayd in muwaadiniintu aragtidooda si xor ah u dhiiban karaan markasta goob kasta sidoo kale ay saxaafaduna tahay mid madax banaan oo lama taabtan ah sida la ajleed waxaan si xoog ah u cambaareynaynaa xadhigga iyo caburinta iyo cagajugleynta ee shacabka Soomaaliland ay ku hayso xukuumadda talada waddanka haysa ee uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeye in baarlamaanka Soomaaliland talaabo adag ka qaado cidii ka dambeysay hanjabaadii lagu la kacay xildhibaan Maxamed Abiib waxaan ka codsanaynaa kalaan ahaan gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaq Khaliif inaanu ka hadhin arrinkaas xataa hadii ay tagayso maamuuska xayuubin madaxweynaha waayo hadii maanta la garab istaagi waayo xildhibaankaas bari ka maalin xildhibaanada kale oo dhan bay tan oo kale qabsan kartaa qodobka u dambeeya ee aan doonayaa waxa weeyaan baaq aan hawada u marinayno komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxaanu leenahay shacabka Soomaaliland u soo bandhiga qorshihii doorashada u horeysa ee madaxtooyada taas oo ah ta kaliya ee maanta Soomaaliland ku badbaadi karto haddii aad waqtigeeda ku qabataan shacabka Soomaaliland waa isbedel doon
واي حكومه كلميه تلده هيسا وحي دولمات كسو قادي حريات كودي اساسيها مدحوينها تليها عيدن كبليسكا اي وسيرك اريمها غدها وحن او شيغينا مسلم كما عبود سمو كما عبيد سمو ولون مدحا كا غوين دور وريه اي حوغا شعبها واد خري كرتان لكن 4 مليون جيل قادا ما جيرو يوسف عبد الله دكتور تلفزيون كبلش تي في سويدا.